dagaal la isku adeegsaday hubka fudfudud oo uusan biyo ku daadan ayaa laba koox oo caruur ah wuxuu ku dhex marayaa maalintii labaad ee ciidda mid ka mid a degmooyinka gobolka banaadir goodis iyo fariimo colaadeed ayay hawada isku mariyeen caruurtani inta uusan bilaaban dagaalkooda dagaalkan ayaa lagu kala qabsaday hub waxaana mid ka mid a kooxdii ka dagaalamaysay dhanka degmada waaberi oo lagu magacaabo siidow uu soo bandhigay hubka ay ku furteen dagaalkii maanta dhawaqa shanqarta kuusha ee ka dhacda bistooladaha iyo aakeega maqalkooda kadib waxaa kooxdii caruurta ahayd ee dagaalka ka soo qaaday degmada xamar jajab ay ka warbixiyeen khasaarihii ka soo gaaray dagaalka maanta dagaalka aan qaatinay oo anigi dadka oo naga carireen anigi ayoo soo noqonay oo meel iska fadhin ayay noo imaadeen ayay naka qabteen qoryaalkana waa naga qaati marka dagaalka sembery wax lagu dishta waa qoryihiina waa naga qaati marka dagaalka kale soo socda ama wax kale dhacaayaa sibeynaha cabdiraxmaan cabdiqaadir wuxuu ku dhaawacmay isku dhacii u dhexeeyay labadii koox ee fooda isku daray iska hor imaadkii ka dhacay buundada ancelotti joojiya sidaad u jeedaan meeshan waxaa ka bilowday isxaabadayn sidaad u jeedaan laba koox ciid kasta marka la gaaro maalmaha ciidda sidaan ayaa dagaalku uga dhacaa buundada ancelotti balse ma jiraan cid dhex gasha maanta aniga ayaa ku soo baxay halkan ayaana colaadii lagu joojiyey wiilkan yar isagoo lugaynaya ayuu ku soo dhex dhacay laba koox oo diriri ka dhexaysay waxayna kuul habow ihi uga dhacday isha haatan waxa ugu yeerayaa saaxiibadiisa caruurta ah inay dagaalka joojiyaan waalidiinta dhalay caruurta ayaa ugu baaqay dowladda in la joojiyo hubka caruurta waa kan cabdi kahiya cabdulle oo baaqaas jeedinaya marka waxaan ka codsanayaa waalidiinta ganacsatada dowladda intaba inay tallaabo ka qaadaan oo nagala joojiyo qoryahan dhibka keenaya intaasaan ugu baxay cabsi badan ayaa laga qabaa in caruurta ku barbaartay isticmaalka hubka aan runta ahayn inay weyninka ku qaataan hub dhab ah maxamed ciise koona universal tv muqdisho